asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibyaal meel walbaad ku sugantii kusoo dhowaada janalkeenna Hogan 24 Media waa anigoo Cabdulle Macalin Maalto. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa xog ku saabsan dardaarankii Asmaa bintu Abi Bakar ee wiilkeedii Cabdullaahi ibn Subayr ay u jeedisay. Ka hor dilkii Cabdullaahi saacado ka hor waxa uu Cabdullaahi u soo galay hooyadii Asmaa. Waxay ahayd qof waayeel ah oo weliba indhoolo ah. Wuxuuna ku yidhi asalaamu calaykum waraxmatullaahi hooyo. waxay iyana ku tiri wacalaykum asalaam Cabdullaahi. maxaa saacadda ku keenay iyadoo dhagaxyadii ay tuurayeen ciidanka Xajaaj bin Yuusuf al-Thaqafi ay ku tuurayeen ciidamadaada ay gilgilayaan guryaha magaalada Maka. Cabdullaahi waxa uu ku yiri waxaan u imid inaan kula tashado. haddaba haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato subscribe saar channelkeena YouTube-ka gabaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela muuqaaladeena. hana hilmaamin inaad la sii wadaagtid asxaabtaada adigoo sheer gareynaya muuqaalkan. mahadsanid. ergadii reer Bani Umayya waxay igala hadleen inay siinayaan wixii aan doono oo adduunye ah. waana kadib markii aan isdhiibo oo aan ballan la galo Cabdimaalik bin Marwaan ee maxaa hooyo arrintaas ka leedahay. Asmaa codkeedii ayaa kor noqday waxayna Cabdullaahi ku tiri arrintan adigay ku taallaa Cabdullaahiyow, adiga ayaana naftaada og. haddii aad aaminsan tahay inaad xaq ku sugan tahay aadna dadka ugu yeeraysid xaq, dulqaado oo adkayso sidii ay asxaabtaaduba u adkaysteen kuwaasoo ku dhintay dagaalka. haddiise aad raadinayso adduunyo, ogow inaad tahay addoonkan ugu xun. naftaadana ayaad halaagtay, ciidankaagana waad halaagtay. dhimashada ayaa kaaga khayr badan inaad isdhiibtid. Cabdullaahi ayaa hooyadii ku yidhi haddaba waxaan shaki ku jirin inaan dhimanayo maanta. Asmaa waxay ku tiri dhimashada ayaa kaaga khayr badan inaad naftaada u dhiibto Xajaaj adigoo mukhtaar ah, markaasna ay madaxaaga ku ciyaaraan ilmaha reer Bani Umayya. wuxuu yidhi laakiin kama cabsanaya dhimasho, waxaan ka cabsanayaa inay jarjaraan kadib markay dilaan. Asmaa waxa ay tiri dhimashada kadib ma ahan waxa uu qofka ka cabsado. laxda marka la gowraco ma xanuujiso maqaarsiibka. waxaa farxad darteed iftiimay wejiga Cabdullaahi, wuxuuna yidhi allaha ku barakeeyo hooyo, aniga kuguma imaan saacaddan hadda ah ilaa inaan kaa maqlo wixii aan hadda kaa maqlay. ilaahay wuu ogyahay inaanan maalin tabar yareenin oo aan daciifin. ilaah markhaati ayuu ka yahay in wixii aan sameeyey aanan u samayn anigoo doonayo adduunye iyo dhaldhalaalkeeda, laakiin waxaan u halgamay caro alla dartii ah. hooyo waaye kan anigoo ku socdo wixii aad jeclayd. haddii la idilo ha iga walbahaarin, amarkaagana u dhiib allah subxaanahu wa tacaala. Asmaa bintu Abi Bakar waxay tiri waxaan walbahaari lahaa markii aad si xaq darro ah aad ku dhimatid. Cabdullaahi waxa uu yidhi haddaba waxaad ku kalsoonaataa in wiilkaaga uusan weligiis u qasdin la imaasho shay munkar ah. waxaad kaloo ku kalsoonaataa inuusan wiilkaaga weligiis samaynin wax faaxisho ama sina ah. sidoo kale ma uusan ku joorfalin xukunka Alle, mana khiyaanin wax lagu ammaanaystay, mana u kasin dulmi qof muslim ah. mana jiraan wax uu ka doorbidayo raalli ahaanshaha Eebbe subxaanahu wa tacaala. umana lihi sidaas inaan nafteyda ammaanayo. ilaah ayaa nafteyda iga og. waxaan u oranayaa hadalladaas inaan qalbigaaga geliyo sabarsiin iyo xasilooni. Asmaa waxa ay tiri waxaa mahad leh Allahii kaa yeelay waxa uu jecel yahay iyo waxa aan jeclahay. ii soo dhowow wiilkaygiiow si aan u ursado udgoonkaaga una taabto jirkaaga. waxaa dhici karta in kulankan uu noqdo kulankii ugu dambeeyey ee aan ku arko. Cabdullaahi ayaa ku soo foorsaday hooyadiis isagoo dhunkanaya, iyadana sankeeda ayay waxay u dhoweysay madaxiisa iyo wejigiisa iyo dhuuntiisa. iyadoo ursanaysa dhunkanaysana ayay labadeeda gacmood waxay ku taabatay jirkiisa, kadibna si dhaqso leh ayay gacmaheedii dib ugu soo celisay iyadoo Cabdullaahi ku leh waa maxay waxa aad gashan tahay Cabdullaahi. wuxuu ku yidhi waa cambuurbireedkaygii, qalabka la iskaga difaaca seefaha iyo wixii la midka ah. waxay tiri wiilkaygiiow waxa aad gashatay ma ahan waxa uu qaato qof doonayo shahiidnimo. Cabdullaahi waxa uu yidhi waxaan u gashtay inaan qalbigaaga dejiyo oo aadan iga nixin. Asmaa waxa ay tiri wiilkaygiiow iska siib. sidaas ayaa geesinimada ugu wanaagsan, xagga bootintana ugu xoog badan, dhinaca socodkana ugu fudud. sidaas darteed waxaad booskeeda gashataa saraawiil dhaadheer si markii lagu dilo aynan cawradaada u feedmin.
cabdulaahi ibnu subayr waa uu qaatay hadalkii hooyadii sidaa ayuuna dagaalkii ku galay. haddaba waxaa halkaa inoogu eg barnaamijkeennii aan ku eegaynay dardaarankii asmaa bintu abibakar ee wiilkeedii cabdulaahi ibnu subayr ay u jeedisay. waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. haddii aad ka heshayna la sii wadaag asxaabtaada adigoo sheer garanaya muuqaalkan. sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay sabskaraab saar channelkeena YouTube-ka gabalaalkana furo si aad u heshid muuqaalada kan xiga. waa inoo muhiim fikirkiina inaad nala wadaagtaan. mahadsanidin.